الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، أحبائي في الله، نحبكم في الله. إلهي درادي بعدين الله شيخنا الله درادي بانوش الله تبارك وتعالى إنه ولال إلهي درادي كوسو زيارته وحاويا ومنزل يدرجة إلهي أكتي سآد وقوي سبحانه جل وعلا. ولاليال ولي وحان بحث جرنا استلتاقدي حديث كين النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها. لبدا وقفه أيو شيخ وحو الله كوافجي ونوشي تبارك والله كوافجي ونوشي جزاه الله خيرا. ولله وحكو سدواتان إلى ندغيستان دغهنا ودا راري علينا دمانتيو شيخنا إله وغبرين إنه كلمة توصل ووافجيو حديث قيمتيس قدام بيسا تلو محي كسابسان تهي محي كهالي دونتا محي نوشر حيسا معالي ديدا محاكميدا محي نغل ريبيسا محي نأمريسا حقيقو وجهان تهي شيخنا كفا يسان دونا بإذن الله. لكن كلمة الحسوسية: وخالق الناس بخلق حسن. عرفك النبي محمد بيسوى مرتي كلمة صلى الله عليه وسلم. شيخنا الفاضل إلهي تبارك وتعالى هكوفره هكذا كوا مخلصين بالكلمة المعاني دي ذا نوسو قدبي انتو إلهي كوفضي تبارك جل وعلا فليتفضل مشكورا. جزاك الله خيرا شيخ محمود وبارك الله فيك. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. رسولك صلى الله عليه وآله وسلم الله جل وعلا وحوسيي وحلقوا مقعا جوامع الكلم وحبذا إنه كسو قابيو وراهير. حديث كان مركب وحكم ديهاي كلمات كجامعة الله سبحانه وتعالى رسول كان صلى الله عليه وسلم أوسيي وحكاها اللي تيهوري الله سبحانه وتعالى سيدا لدوني إنا كل دقم لي أخلاق ذا لدوني إلهي إنا كل معاملنا طلباتنا وحي هيد أخلاق ذا لدوني نفط هذه إنا كل دقمته. intaa marka laga soo tago waxaa jira dad aad la nooshahay, saaxiib baad leedahay, zawjaad leedahay, dad baa jira ganacsi idinka dhexeeyo, macallin baa jira macallin ku ah, waxaa jira arday adiga arday ku ah. sideed kula dhaqmaysaa? rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam ilaa saxaabadan uu dirayay dacwo u dirayay Yemen inay aadaan. sida awadeed baa waxaa la doonayaa qofka daaciga ah ama dadka diinta u sheegaya ama dadka wax baraya in laga helo akhlaaq wanaagsan. sidaa darteed buu rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam arrinkaa kula dardaarmay. wuxuu ku yidhi: wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan. dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. maadaama rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam akhlaaqdiisu wanaagsanay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay oo ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey akhlaaq wanaagsan buu ku siiyey. rasuulkeena arrinta akhlaaqda aad buu u weynayn jiray. axaadiid badanna rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku sheegay in waxyaabaha jannada lagu gelayo ee miisaanka cuslaynaya ay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan iyo asluubta wanaagsan. waxa dadku jannada ay ku galaan ugu badan rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri: wa husnul khuluq. akhlaaqda wanaagsan. mar la weydiiyay dadka yaa ugu wanaagsan, axsanuhum khuluqan buu yiri. dadka kan ugu akhlaaqda wanaagsan baa dadka ugu wanaagsan. akhlaaqdii markaa waxaad garan kartaa inay tahay shay muhiim ah oo qofka muslimkana la doonayo inuu dadka kula dhaqmo. rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam aayad buu Allah subxaanahu wa tacaala ku amray akhlaaqda wanaagsan. wuxuu ku yiri: khudil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jaahiliin. عرفي قاضو وأمر خذ العفو عفوي قاضو وأمر بالعرف وناقي نفر وأعرض عن الجاهلين. ذاتك أفكحن
dhibka badan akhlaaqda fiican aanan lahayna markay afka kula soo aadaan oo ay doonayaan inay kula caraatamaan ama doonayaan inay afka ku aflagaadeeyaan acrid baa la yiri ka jeedso aayadda waxay leeyihiin culimada qaarkood waxay yiraahdeen waxay kulansatay akhlaaqda wanaagsan sida awgeed baa rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam khuluqul hasan aad iyo aad ugu weyneeyay culimadu kutub bay ka alifeen akhlaaqu nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam abu sheekh lagu magacaabo wuxuu leeyahay kitaab dhan oo mujalladaat ah oo akhlaaqu nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lagu magacaabo sidaasuu rasuulkeena sallallahu alayhi wa alihi wasallam akhlaaqda u weyneyn jiray culimadan ashcaartooda iyo hadaladooda akhlaaqda wanaagsan way ku tilmaameen axmed shawqi shaacirka lagu magacaabo waa kan yidhi inama al-umamu min al-akhlaaqi ma baqiyat inhum dhahabat akhlaaquhum dhahabu ummaddu waxay baaqi ku ahaataa oo ay ku horumaraysaa oo astaanteedii magaceedii uu ku jiray akhlaaqda wanaagsan akhlaaqdii hadday tagto waxa weeyaan ummaddiina way tegaysaa sidaa darteed rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam arrinka akhlaaqda aad buu u weyneyn jiray dadku kula dardaarmi jiray allah subxaanahu wa tacaala buu ka baryi jiray akhlaaqdiisa hataa inuu allah subxaanahu wa tacaala hagaajiyo akhlaaqda xun buu ilaahay ka magangeli jiray allahuma innii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq waalahwaa'i waalacmaali waaladwaab uu ku ducaysan jiray ilaah waxaan kaa magangelayaa munkaraat alakhlaaq akhlaaqdu dadku ay nacbaystaan beentaa ka mid a namiimada ka mid a isku dirka ka mid a kibirka ka mid a arrimahaasoo dhan waxa weeyaan waa arrimo laga fiican yahay weeyaan qofka muslimka aanan u fiicnayn qaybtaa saddexaad marka rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam waa wuxuu kaga hadlay mucaamalada dadka lagula dhaqmayo xaaskaagii waxaad kula dhaqmaysaa akhlaaq wanaagsan dariskaagii akhlaaq wanaagsan baad kula dhaqmaysaa rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam jibriil wuxuu yiri aad buu ila dardaarmay darisku igala dardaarmay ilaa aan ka maleeyo inay isdhexlayaan akhlaaqda marka ilaahay hanoo hagaajiyo ka ku dadaala qofka muslimka ah sidoo akhlaaqdiisa ku hagaajin lahaa akhlaaqdu culimadu laba ay u qaybiyaan midna waa mid Allah subxaanahu wa ta'ala qofka uu ku ummay midna sidoo kale wuxuu ku magacaabaa muktasaba qofku uu kasban kara qofka hadduu carab badnaa uu iska ilaalin karaayo caradii uu ka tegi karaa haddii wax yaroo kibira qalbigiisa ay ku jiri jireen wuu ka tegi karaa beenta hadduu marmar ma aragtay samayn jiray oo ku dhici jiray wuu ka tegi karaayo markaa akhlaaq fiican buu ku bedelan karaa akhlaaqda markaa muktasabada ha lagu dadaalo qofkii alle subxaanahu wa tacaala akhlaaq fiican uu siiyeyna ilaahay ha ka sii baryo inuu u ziyaadiyo sida rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam uu ku ducaysan jiray hada wabillahi tawfiiq وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله الشيخ كلمات كاسمتي قيمها بدن يكتب بماء الذهب شرح أي استلتاق حديثك رسولك صلى الله عليه وسلم إلهي لا سجل ميزانك حسناتك هو قدره انت اللي سني سنة وأنو كتشرنا إلهي كردي وكو الله أماني الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وإلهنا أيها الأحبة halka ayaan kelimadeenu ay ku eg tahay intaanu kaga kulmayno fadhi aan kan ahayn astawdicukum allah wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.